bayaanka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykanku aad ugu walaacsan yahay iska horimaadyada iyo rabshadaha wata ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay xakameeyaan rabshadaha si nabad ahna u xaliyaan khilaafkooda. Wadahadal iyo is-afgarad ayaa dariiqooyinka kaliya lagu xarin karo jahwareerka doorashada, ayaa lagu yidhi warbixintan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Waxaan ku boorinaynaa dhinacyada inay si degdeg ah u bilaabaan wadahadalladii si loo gaadho wadadii lagu heshiinayay loona qabto doorasho degdeg ah. Bayaankan ayaa ku celiyay in Mareykanku soo saari doono cunaqabateyn iyo xanibaad dalku kalka fiisaha Mareykanka kuwa wiiqaya nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Hadalka Mareykanka ayaa ku soo aaday iyadoo weli magaalada Muqdisho ay ka jirto xaalad colaadeed iyo xasilooni darro, taasoo ka dhalatay qaraarkii golaha shacabka ee muddo korrinta ugu sameeyeen hay-adaha dowladda. Maxamed Cali, telefishinka madax bannaan Star.